بسم الله الرحمن الرحيم وولاشين أيان أحمد أبيب جنر كأنك داو نيسان وأيان لول سورة دواد أصحاب توائد السلام كلين إن شاء الله عاو حار وإنا كهدلو بافين بار وإنا بافي ويل والالكي أو هو يدي لشي هو يدي معان ويل لشي وأنا أسكو هو ينهاي بابا فينا يا marka insha Allah wiilkaas mar hore aanu ugu dambeysay hadda hooyaday meel alaali meel uu jiro ala garan waayay hooyadayna soo yaraa laga qaatay wiilka waayo hore uu soo xiriirin jiray laakiin hadda intii muddo ee wiilku waa la waayay meel alaali meel ku sugan marba hooyaday qofaa lacag uga cuno marba qofaa isaga iskaga soo dhigo waa waalid tabeen hore dad waxay ku soo dhaheen wiilka waxaa lagu soo arkay uu joogaa Malaysia waana wiil xoogo maskax ahaan xanuunsan laakiin run iyo been anaga waxay tahay ma garan karno hooyana aaday markii arrintaas loo sheegay welweshay hataa inay tagtay isku dayday way ii sheegtay hooyo marka waxaan rabaa Soomaali weyn meel walba joogto wiilkaas full information haddaan dhihi waa iska taqaanin Soomaalidu waxay leeyihiin anaa qof kastoo kusoo wacu inuu ku dhahaa laga yaaba aniga waaye marka wiilkaas waxaan rabnaa inaan magaciisa saddexan iyo qabiilkiisa inaa isbixiyo qofki garanayo ama meel ku arka xataa wiilkaas inuu noo sheego haduu ilaa yiraahdo wiil yarna ma aha nin weyn waaye wiilka idin sheegaa qof anigaba iga weyn waaye laakiin inta muddo wiilka waa la la'yahay magaciisa waxaa la dhahaa Xasan Cabdiraxmaan Xasan qabiilkiisa waa Gado Buursi waa reer Nuur marka inta kale information badan haddaa sii sheego qof kastaa inuu iska soo sheegto laga yaabaa walaaliis oo ku hooyo ah iyo hooyadiis sii dhashay araadinayaan oo ku nool waddanka Mareykanka aan walaashiisa ahay waxaan joogaa Canada gaar ahaan Toronto sorry marka insha Allah qof alaali qofkii wax information naga siin karo gaar ahaan dadka Malaysia joogaan insha Allah waxaan ka rajaynaa inaan akhbaar helno haduu ilaa yiraahdo telefoonkayga hoos idinkugu soo reebaya insha Allah kaasaa iga soo wacaysiin marka information kale waxaan rabaa lacal haddii qof oo dhaho qofkaasa asaga aa la dhaho aan rabaa inaan asaga weydiiyo asaga inta dhiman uu noo dhammaystiro si aan u garano inuu wiilka wiilkeeniya iyo waxa la sheegaa inay runta hadduu dhintana allah u naxariisto laakiin hooyo waa iska waalid annaga mar horeaba sabarnay laakiin hadda wiilka meeshasaa lagu soo arkaa laygu dhahaytir marka insha Allah intaas aa caawi idin sheegaayo waa walaashin ayaan luul channelka naga daawanaysaan waa ayaan luul insha Allah waxaan idin leenahay like share subscribe commentigana noo reebo insha Allah waa cusubnahay inala soo dhoweeyo hadde asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.